ugu horeyn wafdigu waxa safarkiisa wuxuu ku aadanaa martiqaad uu ka helay boqortooyada Sacuudi Arabiya, gaar ahaan boqorka, taas oo ku aadanayd in laga wada hadlo arrimo aad iyo aad muhiim uga ah labada dal, xiriirkooda, dhacdooyinka Geeska Afrika ka jira iyo dhacdooyinka madaqada guud ahaan. Soo dhaweyn waxaan wafdiga oo la kulmay runtii ah tii lagu yaqiinay boqortooyada Sacuudi Arabiya qiimaha badnayd. Ra-iisul wasaaraha waxaa lagu qaabilay leebalka soo dhaweynta isagii wafdigiisa midka ugu sarreeyo, kulamo muhiim ah oo runtii waqti fiicanna qaatay. Waxa uu la qaatay boqorka, dhaxal sugaha, wasiirka arrimaha dibadda, iyo mas-uuliyiin kale oo ugu horreeyo ninka amiirka ka ah baxakumo magaalada Riyaad, Jidda. Sidoo kale labada dal waxay ka wada hadleen arrimo aad iyo aad ay u xiiseynayeen oo muhiim ah. Gunaanadkoodu waxa uu ahaa in la iska kaashado qadiyadaha haatan taagan, amba ha noqdaana kuwa amniga, amba ha noqdaana kuwa siyaasadda. Boqortooyada Sacuudi Arabiyana waxay ballan qaaday inay Soomaaliya isgarab istaagayaan kadib warbixin waafi ah oo ay ka dhageysteen isbedelada mugga leh, macnaha leh, tayada leh ee Soomaaliya ka dhacay muddooyinkii ra-iisul wasaaruhu xilka u hayay, madaxweynuhuna xilka u hayay, keenay in Soomaaliya adduunyadu aaminto, gaar ahaan hay-adaha dawliga ah ee maaliyadda sida sanduuqa lacagta, bangiga adduunka, Yurubiyaanka. Arrimahaas runtii markii warbixinta uu bixiyey ra-iisul wasaaruhu aad iyo aad loo soo dhaweeyey. Boqortooyada Sacuudi Arabiya waxay ballan qaaday inay taakulayn mugle oo macno leh oo xagga dhaqaalaha ah ay ka taageeri doonto. Waxaa xusid mudan ma aha markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya iyo Sacuudi Arabiya iskaashadaan ka naqaashaan qadiyada muhiim ah. Boqortooyada Sacuudi Arabiya ay laaniso amay soo gudbiso inay Soomaaliya tallaabooyinkaas ay ku garab isaagi doonto. Kaliya waxaa ku soo kordhay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay dhankeeda inaanay ka imaanin wax daah ah ama gaabisa. Waxaana rajaynaynaa muddada soo socota inay noqon doonaan xiriirka labada dal mid aad iyo aad u sii xoogeyso, lana meel mariyo dhammaan wixii laga wada hadlay ku aadanaa iskaashiga dhinacyada kala gedisan leh, dhaqaalaha leh, siyaasadda leh, amniga leh. Arrimaha sidaas ayay u dhaceen. Dowladda Soomaaliyana waxaa ka go'an sida ra-iisul wasaaruhu amray inaan bulshada Soomaaliya gaarsiiyo in sida ugu dhaqsaha badan, ugu tayada badan, ugu hufan loo meel mariyo waxyaabihii lagu heshiiyey oo aanay qaadan maalmo laakiin ay noqoto howlgelintooda laga bilaabo saacadaha soo socda oo xafiisyada ku shaqada leh sida xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradaha ay khusayso ay ka howl bilaabaan maalin shaqeedka oo ugu soo horreeyo sabdiga. Waxaan rajaynaynaa bulshada Soomaalida inay ka faa'iidaystaan safarka ra-iisul wasaaraha, waxyaabaha uu isla soo gaaray. Waxaan rajaynaa Sacuudi Arabiya Soomaaliya in xiriirkoodii awalba xoogganaa aad iyo aad uu sii xoogeyso, isdhexgalkuna aad iyo aad uu sii xoogeyso. Muwaadinka Soomaaliya in uu dareemo safarka dowladda Soomaaliya ay xagga ku tagtay, heshiisyada ay soo gashay, faa'iidadooda maalmaha soo socda, bilaha soo socda, sanawaadka soo socda ay dareemaan, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan u rajaynaa bulshada Soomaaliya meel kastay joogto guul iyo horukac iyo dowladdooda himilada ay leedahay inay garab istaagaan. Waa mahadsantihiin.